وماتي خضر رجاح دنكا iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan hadii aynu eegno waxa ka dhacay mudaharaad ay wadayaasha bajaajta ee magaalada Beledweyne ay uga falcelinayeen dil magaalada Beledweyne lagu geystay mid kamid ah wadayaasha bajaajta oo ka dambeeyay askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya warkan waxa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cabduqaadir Nala boqolaal ka tirsan wadayaasha gawaarida mootobajaajta ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne kadib markii ay dhigeen banaanbax looga soo horjeedo dil loo geystay darawal ka tirsan wadayaasha gawaarida mootobajaajta waxa wali xiran isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyadoona ay ku dhawaaqayaan isu soo baxayaasha eraya ka dhana Hirshabeelle isu soo baxayaasha oo si careysan ugu hadlay dilka loo geystay darawalka mootobajaajta ayaa sheegay in laga qaado lacag baad ah waxaana ay eedda dusha kaga tuureen duqa magaalada Beledweyne oo ay carabka ku dhufteen in ciidamada dhibaataynaya wadayaasha bajaajleyda isaga uu soo adeegsaday wali lama dijirono hawshaas ninka duqa magaalada ayaa hawshaas kale anaga xafiisyada ugu tagay been sheegi mag Abdullaahi Sufurow ana ugu tagay xafiiskiisa وعلى فديسي هذا يراته ما درتو لكن أفر موريانا أو موريان تاني أنا قانا إن بلته أفر لو سوديرو أو المها إني للدلو أو بابور تاني متى أنا بجد المها لقاها الجومو أو للدلو لقى بوقو فيه ما يرينو وريا منا فتا لقدامي منا واحد لقدامي حبت بلا معنى أو فاضله كدي دي وتقعد ضياشة ببيت سكوريستو وعيسكوريست على داريه بلا هبل كقب واحد جرا مجرا ورجع فاضل في القدلي ما يتعلى لها أنا كتاسف وقنع كرنا مرة كقنعينو مرة كقنعينو مرة هوستد هوستد مرة واحد ما كقنعين نيكلا كان أولاه مرة كان أنا متاوح لو قبلنا عدالة دري القدلي وحشينا إن المعكاس أنا خلق قابل الله بيكسنا أنت كلنا أو حلودوني مركا أنا ورعتي تلو بعيننا واحد على الوشة قالتك على الأرض وحوجا الذي قال لي وحاكل منها أكل منها هذا وحشينا عدالة الهركان نك عدالة هذا نك قلت لي عدالة الهركان صامرنا الدولة نوجا بانت أمير شباب لا من دولة الصومالي واسكبحنا عشورتي أنت ماشي تاجم وده بجاد لي رك حمالته هو ده يرى لعكتي واسكبيبني واسكبحنا وده نوجا بانا وصامرنا waxaan leenahay dawladda meesha joogto waxay nagu dileen xaq darro waxay dileen in dhalinyaro ah oo shaqaysana xoog isku nool ah annaguna xoogad ku noolaanahay hadii maanta tan loo daayo oo dawladda loo daayo birina waxay dilayaan aniga iyo wixii lamid ah dhalinyaro kalena meeshaan taagan waxaan leeyahay dawladdu ninkaas dilay waa inay banaanka keento maanta duqa magaalada Beledweyne oo eedan loo jeediyay ayaa sheegay in wadaha mootobajaajtaasi ay dishay gacan ka xaq daran isla markaasina askariga dilkaasi geystay sharciga la horgeey doono waxaan rabaa halkaan inaan ugu tacsiino walaalkeen Yaasiin Cali Sanay oo ay maantay sababsaday gacan ka xaq daran waxaan leenahay Allah u naxariisto nafkiisa waxay leedahay ajal maalin ayna baxaysaa waxaan u sababsaday walaalkeen gacan ka xaq daran marka waxaan u direynaa walaalkeen tacsi tiiraanyale aad iyo aad ayaan ugu xunnahay waxa dhacay waana ka xunnahay dhammaan haddaan nahay dhalinyarada ama bulshada ku nool magaalada Beledweyne Allah u naxariiso walaalkeen bulshadana waxaan leenahay waa inay isdajiyaan nafkasta maalin ay dhimanaysaa nafkastaana waxaa la sheegay quraanka lagu sheegay Ilaahay ku sheegay in wax saabsanayso qofa wuxuu ku dhimana qof dila qofa maartahay biyo ku dhimana qof kasta wuxuu saabsanaa laakiin walaalkeen waxaa dishay oo aad ugu xunaa gacan ka xaq daran eedana wallahi marka waxaan leenahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne inay isdajiyaan waxaan mar labaad ka codsana inay bulshada isdajiyaan problem ka dhacay dib ka dhacay saakay aad iyo aad ay u tacsiinayna ana ku hadla magaca dawladda hoose dilka wadaha mootobajaajta ayaa yimid kadib markii askariga ay waliba wadaha dilka loo geystay Allahu raxmade ay ku murmeen bixinta canshuur laga qaado gawaarida mootobajaajta waxaana jiray cabasho hore ugu soo yeertay wadayaasha gaadiidkani taasi oo ku aadaneed in canshuuraha laga qaado ay adag tahay bixinteeda Cabduqaadir Cumar Ibraahim RTN TV Beledweyne